magaalada muqdisho waxa maanta kulan gaar ah ku yeeshay wax garadka odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada beesha dabare oo ka mid ah beelaha dega koonfur galbeed Soomaaliya ujeedka kulankan ayaa waxa uu ku saabsanaa cadaalad darro ay beeshu sheegtay in lagu la kacay askari ka tirsan ciidamada daraawiishta koonfur galbeed oo maanta lagu toogtay magaalada Beedhabo 9kii Janaayo 2024 degmada Diisoor iskoorimaad ka dhacay waxa ku dhintay askari waxana ninka la dilay uu soo weeraray marxuumka lagu magacaabi jiray Cabdirxiin Cismaan isdifaacid kadib ninkii weerarka soo qaaday ayaa goobta ku dhintay ugu dambeyn maanta ayaa Cabdiraxmaan lagu dilay magaalada Beedhabo waxana xukunkaasi riday maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybtiida deegaanada Koonfur Galbeed ehelka marxuumka maanta tiirka toogashada la geeyay ayaa cabasho xoogan ka muujiyay qaabka loo maray maxkamadeynta Cabdiraxmaan iyagoo sheegay in xataa loo diiday in ay fadhiga maxkamadda ay xaadiraan qaar ka mid ah dhalinyarada uu ka dhashay Cabdiraxmaan Cismaan ayaa waxay ka hadleen sida ay wax u dhaceen hadda idin la hadlay ninkii shalay iyo daraad waqtiga ay ahayd bil soo qaaday oo baydhabo la keenay maxkamad in la geeyo ummadda Soomaaliyeed meesha degan ay fiirsato maxkamadda la dhageysto dambigiisa lagu qiro markhaatiyaalkii wixii la keeno haddii qofku uu nin dilo oo kas imaaga u dilo shariicada islaamku waxay qabto waan ogolnahay oo dad ahlu diin oo islaam ahaanahay anaga manihin dad diinta islaamka ka soo horjeeda in la dilo waxba ma dhibayso laakiin nidaam aa jira bareer qofka markuu u dilo hataa maxkamada la geeyaa markhaatiya loo sameeyaa dooda loo sameeyaa waa isdifaaca kadib markii lagu cadeeyo ayaa la dilaa markii la dilana ehelkiisa lagu wareejiya waxa la yiri ninkii waa kan waa dilna kaali qaata in diyaarad lagu soo qaado degmada Diinsoor laga soo afduubo xamar transit lagu soo marsiiyo haddana la geeyay baydhabo ayadoo maxkamad la geeyin oo shariicada islaamka aan la marsin oo nidaamkii diinta islaamka ay qabtay iyo midka madaniga ay qabto labadaba aan la marin in saaka dhab la siiyo la dilo kabihiisa lagu duugo waxay noqonaysaa arrin aan sax ahayn oo cawaaqibka ka imaan doonana ay koonfur galbeed salaamu calaykum ay dhihi doonta waxaan leenahay degmada Diinsoor dabar dhaxaysa xabada hadda ka socota dabar dhaxaysa ka socotaa ha la joojiyaan leetaas xabadaas haddii nin dabare ee maanta wax ku gaaraan labada dhinac geeska Cismaan Maalan wata iyo geeska dhalinyarada kale qofkii ku dhinta mas-uuliyadda Cismaan Maalan waa adeena ka joog arrintaas dabar ha dilin Cismaan Maalan dabar ha dilin ha dilin Cismaan Maalan dabar ha isku dilin dabar dhaxdiisa ka jooji bahashaas yaan la dilin nin dabar ah ummad kale ma haysan ummad haddana haysato waxba noo haysato Diinsoor dhaxdeeda male laba dabar dhaxda military intaad u adeegsatid dhalinyarada dabaraha ku laynin Cismaan Maalan adeen intaas aan ku leeyahay walaalkana Cabdiraxiin Cismaan waa naas oo si sharci darro ah tan kuugeysi magaalada Baydhabo ma soo gaada hadalkana saakoofida maamul iska shaaga oo si gaas ah tan beegsadeeshaan dabar yar ay darmadowna wiilakaas reebo mismirafla muntalaskana wiil sawna dadaan sanaga wadaay kada hadii allah wad leh ogolaadana ma basra jaashna inii markaasi solo arfeda wiilakaana ma wana Diinsoorna geelala imiraf ina sunqtalasna insha allah bidin lay kariim ma soo gaataana Cabdikariim ilaahi han hari subhana wa taala jannatul firdaws salaaka wa rabasa waxaan ugu ceebaha maanta inaan gacmaha ka laabano cadaalad xumada lagu la kacay walaalkeena aad baan ugu xumahay run ahaantii dabar waxaad ogaanaysaan wax yar rajo ah cidii ka qabtay maamulka Koonfur Galbeed haddeen intaas ayaa ku filan maanta waxaan bogaadinayaa dhalinyarada maanta sida gobonimada leh ugu falcelisay geerida Cabdiraxiim gudoomiye Cismaan Maalan Cabdi libtaadii waa ku fushay iyo ujeedka meesha aad lagu geeyay dabare waxaad ogaataan Cismaan Maalan Cabdi inuu yahay cadow dabare loo adeegsaday Cismaan Maalan Cabdi waxaa ka horeysa laba gudoomiye todoba qofood Cismaan Maalan Cabdi waxaa ka horeysay laba gudoomiye todoba qofood dhalinyaro yiraan idirmadow ah ayaa laga xasuuqay ayaa ka xasuuqay maamulka Koonfur Galbeed barqo cad degmada Diisoor waayeelkii iyo waxgaradkii joogay yiraan idirmadow way diideen inay diiq qaataan
qofka ku qasbay dabarre inuu diyo qaato waa gudoomiye Ismaamul Cali Cabdi iyo inta la xalmaasha maantana toogtay Cabdiraxiim ugu dambeyntii waxa kulanka beesha laga soo saaray war saxaafadeed baaqna loo diray dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo mas'uuliyiinta maxkamadda ciidamada qalabka sida kulan gaar ah oo isugu yimaadeen wax galadka odayaasha iyo dhalinyarada beesha dabarre kulankaas ayaa waxa ka soo baxay war saxaafadeed u qornaa sidatan kow in beeshu ay si adag u cambaareynayso dhacdadii cadaadarada ahayd ee ka dhacday degmada Baydhabo Koonfur Galbeed Soomaaliya labo in aan loo marin qaab sifo sharci ah maxkamadeynta Cabdiraxiim Cismaan Wanaas oo maanta lagu toogtay magaalada Baydhabo taasoo ahayd mid abaabulnayd saddex in ehelada marxuumka loo diiday maxkamadda in ay xaadiraan taa oo ah mid aan sharciga waafaqsanayn afar wixii mas-uuliyad darro ah ee ka yimaada waxaa qaadaya maamulka Koonfur Galbeed oo ugu horeeya madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Aftagreen oo ah maadaama saxiixaha in la macnaha wiilkaasi lagu toogto maanta baaq waxaan baaq u diraynaa madaxda dowladda federaalka oo ugu horeeya madaxweyne mudane maxamed mudane madaxweyne xasan sheekh maxamuud sidoo kale waxaan baaq u diraynaa guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida mudane xasan cali nuur shuute mudane guddoomiye waxaan kaa codsanaynaa degmada baydhabo ma ahan wax cadaalad ah wax ka socda waxaana kaa codsanaynaa in cadaalada dilka wiilkeena loo geystay oo ah mid sharciga waafaqsanayn sidaa daraaddeed waxaan kaa codsanaynaa cadaalad ayaa nuur xirsi shabeelle TV muqdisho internet plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah